waxaan halkan ka caddaynayaa runtii inaan jaadku cidna u xidhnayn nuxurka saxaafadan aan maanta ugu yeedhay waa intaa weyn. Jaadka cidna uma xidhna. Jaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha faraha badan leh dadka Soomaaliyeed quutaan, anuu quud kuma shaqeeya qaade, ay quutaan ee ay damcaan inay dibadda ka soo dhoofiyaan. Bariis baan soo dhoofsanaa, galley waxaan soo dhoofsanaa, baasto, digaagadaan soo dhoofsanaa, hadhow waxaan ku xigi doonaa muus iyo hilib hadhay in laynoo keeno. Wixii aan cunayna oo dhan waxaan nahay dad damcay in dibadda looga keeno. Yaa anigu ma odhan kara maanta bariisku hebel buu xidhan yahay, baastada hilib kale u xidhan tahay, kaasina kaas u xidhan yahay ma odhan karno. Jaadkuna waa saas oo kale. Waxaa qofka Soomaaliyeed ee doonaya inuu ka ganacsado sida ganacsiyada kaleba ka ganacsada jaadka, waxaa looga baahan yahay inuu sharcigeeda soo maro keliya. Macnaheeduna yahay haddaad doonaysa inaad qaadka ama jaadka nibas loo yaqaan ka ganacsato, laysan baad soo ruqsadaad soo qaadani wasaaradda ganacsiga ku shaqada leh baad u tegi, ayagaa nidaamka ku akhriya doona waad soo qaadan, dabeetana jaadkeen. Arrinta kale ee aada mas-uul ka tahayna waxa weeye inaadan soo qarin jaad baa sitaa tidhaahdo, diyaaradu jaad baa sitaa tidhaahdo, cid waliba ogaato jaad ina sito. Jaadkaasi markaa cashuurtiisa iyo arrimihiisa ugu tala gasho si hufan oo hagaagsanaad halkaa usoo mariso, kastamka keento lagu cashuuro, intaas baa lagaa rabaa. Laysan soo qaado, qaadkana lagaa cashuuro. Sida waxyaalaha kale daan cashuurayno, wax intaa dhaafsan oo muwaadin Soomaaliyow lagaa doonayaa ma jirto. Adigu markaa ama diyaarad soo saar, ama dameer soo saar, ama awrkaa ku soo qaad, ama lasoo lugay midaa doonta sameeyo. Jaadku waa furan yahay meesha doonta ka soo qaad. Waxaana loo baahan yahay markaa nidaam baa laydinka baahayaa jaadka dadka ka baaya mushtarow, sida arrimaha kaleba waxaa idiin fiican inay ishabaysaan oo idinku ishagaajisaan. Kol haddaad waddan kale wax ka soo iibinaysaan, waxaa idiin fiicnaan lahayd, taasina waa arrin idinka idin taal weeye, waxaa idiin fiicnaan lahayd in ciddii doonaysa inay meesha tagto ay ishabeeyaan, ishagaajiyaan, oo iyaga oo wada socda ay meesha wax ka soo iibsadaan. Yaa ayaa sicirkiini arrimihiini negotiationkiini waa dhib yaraanaya. Laakiin haddii jaantaa furan ay noqoto, jaantaa rogan, yaa idana waa meel idinka idin taal weeye, annagu waa idin caawin karana, waa idin caawinaynaa. Haddii jaantaa rogan noqoto, qotadoo dhan xaggaa tagaan, qolada xaggaa joogta, markaa iyagaa noqonaya price makers waxa la yidhaahdo, iyagaa odhanaya priceka waa intaa. Dabeetana waa idin u kala badino priceka cirka jooga, ayaa nimba wax soo qaada, nimba wax soo qaada, waa idin khasaari doontaa. Kolley iyo kolley hadday dibadda wax ka soo iibsanayso in nidaam lagu socdo, ayuu marana uu idinkula talina waa seektaalo. Laakiin baa mushtarigu kama xaaransana inay waxay doonayaan ka ganacsadaan, maadaama asloonga waxaasi ay yihiin waa xalaal ku soo galay, xalaal ku socda, sharci lagu soo iibsaday, sharci lagu soo cashuuray. Yaa intaasaan doonayaa maanta inaan idin sheego. Ciddii doonaysa inay tafaasiil u baahan ama cabasho haysa, wasaaradda maaliyadda ee Shangaani baa iman karaan. Yaa halkan committee baa ka samaysan, guddi baa ka samaysan, guddi khilaafaad wixii ah sharci ah xalilaysa. Yaa cidna cid lagu qasbi maayo. Laakiin inta aan kuu soo sheegay haddii cid kuu diidaysa jirto, inta aan soo sheegay cid diidaysa hadday jirto, waa ku soo dhaweynayna halkan kaalay ama wasaaradda gaadiidka u tag iyo diyaaradaha wasiir Omar, labadayaba diyaar baan u nahay inaan wixii annaga naga quseeya inaan kula xalilo muwaadin Soomaaliyeed.